hay'adda waxbarashada magaalada Stockholm oo magaceedu yahay Midbury Schoolan oo maanta booqasho aan ku nimi annagoo la kulmi doona madaxda sare oo casumaad ka helay waddanka Somaliland ayagoo markaas u socda inay la soo kulmaan madaxda waddankaas wax badanna ka soo qabtaan waddankaas marka TV Royal TV wuxuu ka mid yahay TV isku xirka u dhaxeeya ummadda Soomaaliyeed dhinac walba wax laga qabanayo Welcome na Royal TV 24 Kan du presentera våran tittare? Tack så mycket. Hejsan, jag heter Fosie Sitt och jobbar med Medborgarskolan. Jag heter Jenny Lindé och jobbar på Medborgarskolan i Stockholm. Vi vill veta syftet, varför syftet att ni åker i Somaliland. Vad är det som är det att du är i Somaliland? Vi jobbar med många föreningar i Sverige som har somaliska som sitt språk och därför så vill vi passa på att göra en studieresa. Och han är Somaliland och rappadan och tittar på Somalia och alla är annars skägna. Men kan Somalia han är din är och kasho. Så sen då du har kusom och då Mr. Abdikrim och kan bidra. فوزي ساعدتي وقاد ولا شقيه محا عدد مارتي موجودة لهيد وكساب سم لنا راح قابت كاقي اكتفتيت كاقا رويل تيوي والله والله مدبر يسكولا وها يضوح برشو قيبا بدا سميسا قيب تيدمي تيدا تبدو طوابرن طوابرن ايا كتير ويسكولا ايا كلان وطن كسودا قيب توح برشا دا وربا دانا يالا شقينا قيب تي انتقريشن كا demokratiga shaqooyinka qayb ma isku jiraan laakiin socdaalkay hadda aan ku soconaa hargeysa Soomaaliland waxa weeyaan inaan soo eegno soo booqano soo aragno fal waxay mid wal iskuulan ka sameyn karaan ay ku caawin karaan Soomaaliland qaas ahaan hargeysa iyo berbera ee ugu dambeyntii Royal TV 24 daalada umadda ka daawanays Soomaalida dhan gaar ahaan hadda qaybta Somaliland maxaa ka fareysa Royal TV 24 adigoo fariinta ugu gudbinaya wallahi khaas ahaan umada Soomaali meel kasta joogaan waan salaamayaa waxaan leeyahay nabad waa muhiim nabad ha laga shaqeeyo nabad waa furaha nolosha khaas ahaan na fawsi anigoo ah waxa farxad ii ah magaalada ku dhashay Hargeysa inaan tagayo anoo bari hore ugu dambeysay dhammaan reer Hargeysa iyo reer Soomaaliland waan salaamay intii taqaanay intii aan aqoonba aad iyo aad annagana haddaan nahay baahda Royal TV 24 Sweden aad baa u mahadsantahay inaan naga soo qayb geliso barnaamijkan oo aad maaragtay nagu casunto Royal TV ahaan in xafiiskaaga aan kugu imaano si aan uga gudbino casimaadaada iyo fariintaada Cabdiqaadir Salo Royal TV 24 magaalada Stockholm Sweden Royal TV Royal TV 24